waxaan jaanisaynaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa arrimayna hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyo waqtigeeda technical loo kordhin iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada isla ogay la sameeynin waxaan ka soo taaranaa inaan cashuur la bixin wax cashuur loo bixiyo ma jirto wax cashuur loo bixiyo ma jirto waa yaqsi wadooyinka si ay aragteen maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinada subax kasta la dul taagan yahay biyo ma haysato nal ma haysato wada ma haysato had ma haysato lacagtaas xaga qabata saddexda arrimood baan leena ka soo taliya ana waan la kulmiyaa insha Allah ta'ala waxaan ugu waramayaa halka leena marinayo adduunkan socda dynamics socda inagoo leena wax xisaabiyo halka ma Soomaaliland taaganay waleet aan xitaa mar carabka dadka inaga dhixin dawaan baylaana inaga isku jeedna marka waxa weeye insha Allah ta'ala way ku guuleysan doonaa insha Allah ta'ala Soomaaliland dagaal saddexaad oo si war uma baahna 92 buu dhacay 94 aagis buu dhacay maanta Soomaaliland dadkii ma aha dadkii sida hooshii la isku diri jiray ma aha wax leenahay cod midaysan bay Soomaaliland dadka reer Soomaaliland danahooda ka tashanayaan mustaqbalka ka tashanayaan macaariya muxaafada kii qaldana ka wada hor imanaya oo midaysan ayaan jeclaan insha Allah ta'ala midooba ya macaariya muxaafada qofka aragtay inuu dantiina wadin danta reertu danta guud bay ku jirtaa dan qaran ay ku jirtaa yaana isku kiin dirin reer walba hubsita reer walba xabada wata waxa lagu sheekay waa maqalnay maskaxdii qaaxo ayaan leeyahay keen hadii la ilaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh meesha caalamka saxaafiyada bay soo saartay mowqifka doorashooyinka iyo dibdhaca ku taagan bay soo sheegeen gudoomiye Saleymaana 2 sanadood buu inta ku dhisay sidee arkaas ku مثلا Soomaaliland isaa korsaday laakiin reer Soomaaliland teeda wata gacanta lagu hayo isaa korsaday waa bala sharci oo fadhiya sharci la'aan ku fadhiya baasha sharci la'aan ku fadhiya midkoodna xaq ma fadhiyaan January hadii maanta ka dhamaatan hadii ka bixi waayeen waxaan ku cinaa sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lebanon ka dhacday wadooyinkan istaagin maxay lacagteen oo qaataan inoo qabtaan maxay u qaataan cashuurteeda dhiig ma waa wixiin idinka aruutiyan mustaqbalkiina ma midkoodna ma ha sharci ma saddexda golob sharci ma saddexda waan isdhaafina insha Allah ta'ala wasdhaafina way gudoomiye waxa jirta in ilaa maalmadii shalay tolo ahayd waxa baraha bulshada dhex wareegay sawirro muujinaya kulamaad la qaadatay مسؤولين حق كسر قبضة دولة الصومالية. حتى كل قارم كايا حد بانهم حد كود هذا شن. الصومالي سوى بتبادل لها. صومالي ولا بتبادلها. يا صومالي. لوين دنيا قرأوا كل شيء هذا الشيء ترى يدوق. هذا مخبوط ولا واحد كوي يدين عندنا قبل جسم مش فاهم. معلو. أما يعني باش واسنقانا. واسنقانا. واسنقانا باش يعني ده ملايو يتميو. لكن waxaan leeyahay waqtigiina uu dhacay ka baxa meesha waxaad sheegtay su'aal war ah ra'iisul wasaaraha dawladda Ethiopia iyo dad la socda inay doonayaan qadaan badaha waa siyaasadda Mareykanka bal arintaas xogta xagad ka heshay doorada akhriya buugta meesha wala gaar hadan ku soo diray ku dambeeyay la akhriyo waxaan akhrinaaba marka xogtaas maxay sheegaysaa waxa walaasay in la doonayo yawmaat ninka ambassadorka inuu wado in Soomaaliya Eritrea isku daro oo ka dhigo federation system taasna ay keen doontaa in dawladaha yar ay la qado Ethiopia si ay badaha u qabsato afar dekedood bixiyay afar soo bixin kara farmaajo deked geedu ka dhasho deked qoran ma leh wadakadeen wax la bixinaya isagoo leedahay in raac ku isku haysataan iyo todoba commission 2 sano waqti la naga qaado waa wake up waa dadkan mustaqbalkeena xumeyn ma inay mustaqbal yarataan doona waxa maanta ka socda caruurteedna iloomaysa caruurtooda hadaan mustaqbalkooda ka shaqeyn mustaqbalka caruurtan ka shaqeyn dilaayo gudoomiye safar kadib maalinta baxday iyo maalinta baxday shir jaraayad baad maalmaha baxaysa qabatay xukuumadda aad u dhalishay maanta oo soo noqotayna hal midoobaad tiro Soomaali baan la soo shiray adigu ka gudoomiye ahaan intii aad bixin gudidii commissionka hore aad casuuntay xubintaadii commissionka ayaa xubnahan
mucaaradku la leeyahay diidan yihiin ee xisbigaaga iyo xisbi kale diidan yihiin ku jirta dadku waxay isleeyihiin Faysal Cali Waraabe ma mucaaradkana dhan buu lugta kula jiraa muxaafadkana iyo xukuumadana dhan su-aashii dalbada waxa weeye in badan baa gudoomiye mucaaradka imankana nin odayaad oo Soomaalida dhexdeeda ka caana sanadada soo socda hadii Ilaahayba ku nooleeyo ma kula tahay inta siyaasadda halkaas ka dhigtay doorkii odaynimo Cabdi Waraabe oo kala gasho waxba saddex dhigtay moogta waxaan ka jooga garanayo laakiin mid ma ku sheegay anu maalintii aan qof bixiyay maxmaan dhaliina wixii jiraan ka sheekay halka wadda ku marayaan ka sheekay waxaan naga madaxweyne Muuse soo marnaan ka sheekay waxaan dhaliilay deemay jirin tana waxa weeyaan anu siyaasadda waxaan u garan ku inaan carruurta qaran u sameeyo inaan carruurteedan company u sameeyo shirkado u sameeyo xaaskayga kala saari waayo siyaasadda family siyaasadda kala saari waayo ama ma arkin amba aan oday ahaan ku sameeyo amba aan siyaasi waan inta noolahayna wax danta carruurtaadan ka shaqeynaya dalay ma qaran